مدحوينها سومالي لان موسيبيحي عبديه ايا هير كا اسكو ستكتان كا دورا شوين كا ديبو قعليي قولاها قورتي ده هالكا اي اسباحيسيقا معارض كا سومالي لانناه وقوهن چبين اني مدحوينها كو سمين دونان ما موسك حيوبين محي كا يالي دونان قولاها قورتي دو هير كا اسكو ستكتان كا دورا شوين كا او مركي لباد قعانتو ده قلعي اوود سي موليهين قولاها وكيلادو مدحوين موسيبيحي عبدي اي هلكا كا قادع halkee ayuu ku dambeynayaa heerka doorashooyinka isku sidkan ee 2024 oo ay ka harsan yihiin 10 bilood oo kaliya warbixinteenna ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa heerka isku sidkitaanka doorashooyinka dib ugu celiyay golaha guurtida arintaasi oo ay ka digayeen mucaaradka Soomaaliland maalmihii ugu dambeeyay ayaa iyaguna habeenimadii xalay ahaa kulan ay yeesheen waxa ay sheegeen inay madaxweynaha xilka qaadis ku sameyn doonaan hadii uu heerkaasi dib ugu celiyo golaha guurtida madaxweyne Biixi ayaana waxa uu qaaday talaabadii ay diidanayeen isbaahaysiga mucaaradka Soomaaliland golaha guurtida Soomaaliland ayaa ugu horeyntiiba heerkan wax ka bedel ku sameeyay waxana ay ka saareen qodobo dhowr ah kuwaasi oo ay sheegeen inay ugu daneeyeen gobolka awdal oo saluu ka muujiyay heerka iyo urur siyaasadeedyada qaar iyadoo sidaa tahay golaha wakiilada ayaa si cad garafka ugu dhuftay waxana uu heerkaasi ku soo celiyay sidiisii hore wana meesha uu ka soo labakaleeyay muranka doorashooyinka ee Soomaaliland mar kale kaasi oo haatan cirka isku shareeray madaxweynaha Soomaaliland ayaana ay sidaasi ugu gudbiyeen hase yeeshee madaxweynaha ayaa dib ugu celiyay golaha guurtida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo la filayo inay ku soo celin doonaan sidiisii waxana ay saluugsan yihiin wax ka bedelka ay sameeyeen golaha wakiilada ee Soomaaliland heerkan oo ahaa dhexdhexaadintii kama dambaysta ahayd ee mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland oo ay soo saareen guddida beelaha habar jeelo ayaa la filayaa inuu ku dambeeyo halkii uu maray heerkii hore oo sidan oo kale la isugu tuurtuuray xilka qaadista madaxweynaha ee ay ku hanjabayaan golaha wakiiladu ayaa sida uu sheegayo qodobka 69aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland aanay awood u lahayn waxaana madaxweynaha maamuuska ka xayuubin karaa labada gole oo wada fadhiya kuwaasi oo uu shirgudoominayo guddoomiyaha golaha guurtida saddex meelood oo laba meeloodna ay gacanta u taagaan in madaxweynuhu uu banneeyo kursiga isbaahaysiga mucaaradka Soomaaliland ayaa waqtigan xaadirka ah aqlabiyad ku haysta golaha wakiilada hase yeeshee aan wax saameyna ku lahayn golaha guurtida tanina waa caqabad kale oo ay soo taageysa damac kasta oo ay leeyihiin maadaama oo ay doonayaan inay xilka qaadis ku sameeyaan madaxweynaha Soomaaliland waxana ay tani kala dhantaalaysaa awooddooda ay ku qaadayaan tallaabada tan hase yeeshee waxa ay sameyn karaan in ay mooshinkaasi u soo gudbiyaan golaha wakiilada oo keliya madaxweynaha ayaana ay ku noqonaysaa magacdil balse malaha tallaabadaasi awooddii ay ku qaadi lahaayeen isbaahaysiga mucaaradka ee Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ila wareedyo hoose oo ay warbaahinta xogaha al helaysaa sida ay sheegayaan heerka celintiisa waxa uu cuskanayaa inay ka maqan yihiin qodobadii saluuga ka saaray urur siyaasadeedyada qaarkood iyo gobolka awdal oo si weyn markii hore u saluugsanaa isku sidkitaanka doorashooyinka iyo qaabka ay u dhigeen guddida beelaha habar jeclo xallinta muranka siyaasadeed ee Soomaaliland mucaaradka Soomaaliland oo doonistooda ku soo koobay keliya ta inay doorasho Soomaaliland ka dhacdo iyadoo ay jiraan xaalada siyaasadeed oo cakiran oo Soomaaliland ay dhex dabaalanayso iyo diri dhinaca diblomaasiyadda ah oo ay ku jirto tanina waxa ay meesha ka saaraysaa taageerayaal badan oo ay haystaan inay waayaan iyo sida oo kale in muranka doorashooyinka iyo isqabqabsigu uu cirka isku sii shareero maamuuska xayuubinta madaxweyne Biixi ayaan ahayn mid sahlan marka loo eego aqlabiyadda labada gole oo saddex meelood oo laba meelood ay gacanta u taagayaan awooddaasina waqtigan xaadirka aanay haysan isbaahaysiga mucaaradka Soomaaliland oo si weyn uga soo horjeeda heerka isku sidkitaanka doorashooyinka in madaxweyne Biixi uu mar kale dib ugu celiyo golaha guurtida dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadu ayaana u muuqda inuu mar kale soo labakacleeyay muranka iyo khilaafka ragaadiyay doorashooyinka Soomaaliland damaca mucaaradka Soomaaliland iyo doonista muxaafidka ayaana si weyn isaga soo horjeeda